war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada somalilan ayaa lagaga hadlay kulan dhex maray madaxweynaha somalilan iyo wasiiru dawlaha horumarinta iyo arrimaha afrika ee dawladda u ke andrew michell waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xaaladda magaalada laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka somalilan uguri madaxweyneha somalilan waxau wasiirka uga waramay arrimaha laascaanood iyo halka ay xukuumaddu ka taagan tahay sidii xal nabadeed oo waarar looga gaadhi lahaa xukuumaddiisuna ay mar walba diyaaru tahay xabadjoojin bilaa shuruuda sida ay marar hore ka dhowaajisay dadka reer laasacaanoodna ay ka heshiin doonaan mar walba wixii dhacay balse waxa muhiim a oo ay tahay in beesha caalamku maamulka puntland ee soomaaliya ku amraan inay ciidamadeeda kala baxaan gudaha laasacaanood iyo gudaha xuduudka somalilan taasi oo madaxweynuhu u cadday wasiirka inay caqabad iyo fidmo ku tahay dadaalada xal uraadinta laasacaanood sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku wargeliyey wasiiru dowlaha in ciidamada maamul goboleedka puntland ee soomaaliya ee laasacaanood soo buuxdhaafiyey ay ujeeddadoodu tahay in ay jeexaan xuduud qabyaaladeed taasi oo saameyn doonta wadamada kale ee ka mida afrika waxaannu intaasi ku daray inay qaranka somalilan ka go-an tahay inuu difaacdo dalkiisa iyo xuduudihiisa sida wadamada kale ee adduunka ay waajibka uga tahay inay difaacaan xuduudahooda dhinaca kale madaxweynuhu waxau uga waramay wasiiru dawlaha howlaha doorashooyinka isagoona sheegay in xukuumaddiisuuu horey u diyaarisay wixii kharashaad kaga aadanaa doorashooyinka islamarkaasna ay hadda diyaarisay kharashkii lagu qaybin lahaa kaadharka codbixiyaasha oo sida la filayo bisha juun horaanteeda ay qaybin doonaan komishinka doorashooyinka qaranku isla markaasna ay xukuumadu ay diyaar u tahay doorkeeda kaga aadan doorashooyinka gaar ahaan doorashooyinka loogu tartamaya xisbiyada qaranka ee tobanka sano ee soo socda jiri doona iyo doorashooyinka madaxtooyada dhankiisa wasiiru dowlaha horumarinta caalamiga ah afrika ee dowlada u k master andrew waxa uu xusay in dowladda ingiriisku ay diyaar u tahay <muchas> inay somalilan kala shaqeyso doorashooyinka iyo xaluhelidda arrimaha laasacaanood ugu dambeyn waxa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in kulankaasi lagaga hadlay iskaashiga dhinaca maalgashiga ee somalilan iyo dowladda ingiriiska sidii looga wada shaqeyn lahaa waxaana kulankaasi madaxweyneha kuwehelinay wasiirka arimaha dibaddaiyo iskaashiga caalamiga ee somalilan docor ciise kayt maxamuud xamsexad